بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضع يملك سو دلو دعالي ذاك الجوكتان كسو دبو دا ايرو تي في وبرامج غارة وين كاهل دونو قاب كاود عين دور شوين كي سومالي لان وحن كاهل دونا دور الرموت او رنتي مهيمة بلشدنا اي رنتي اي آد ووتي الغبتة وغان تيدا برنامج كان مانتا وحا يقوم مرتيا مدن محمد موسى كدار او جوغو دالك هولان ايو وريه إلياس هداوي او جوغو دالك سويدن سو دوين كدب وحا شرا dad badan oo ka cabanayo musuq iyo arrimo la isdaba mariyay arrimahaasi ayaan runtii xoog saari doonaa daawadayaasha doonaya inay barnaamijka qayb ka noqdaan qadka telefoonka ayaan u furi doonaa telefoonka shaashada ku qoran ayaan nagala soo xiriir doontaan marka koobad waxaan ku soo dhaweynayaa master kidar aan mudana soo dhawow bal sidee wax u dhaceen anaga iyo daawadayaasha nala wadaag assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan marka hore salaamayaa mudane abrone oo ah nagu marti qaaday barnaamijkan runtii aynu dib ugu milicsanayno wax weyn doorashadii ka dhacday deegaankeena deegaamadeena oo dhan ka dhacday waxaan marka hore waxaan leeyahay abrone aad iyo aad baan ku salaamayaa waana kaaga mahad wax kaloo soo dhaweynayaa Ilyas oo isna nagala qayb qaadanaya programkan intaa markaan salaanta iyo soo dhaweynta aan kaga baxo de sidaad og tahay 2030kii bishan May ayaa waxa doorashooyinku ay ka bilaabmeen deegaamadeena deegaamada Soomaaliland oo dhan bay ka bilaabmeen marka iyo gobolkii Awdal runtii wax weyde gobolka Awdal si aad la socotaan wax weeyaan waa degmooyin fara badan oo ay marka laga reebo degmooyinka cusub gadaal laga magacaabay laakiin markaan degmooyinkii qadiimka ahaa eegno ama degmooyinka taariikhda ku leh dalkeena iyo dadkeena runtii waxa la oran karaa Saylac waa number one weeye waayo Saylac waa wax weeye waa degmada ama deegaanka ugu da'da weyn ugu taariikhda dheer marka la eego ummada reer Awdal asal ahaan halkay ka soo jeedaan iyo halkay ku abtirsadaan iyo halka ay magaranaysay dhiigooga iyo dhacaankoogaba u ka yimid iyo taariikhdoodii iyo ugaasyadoodii marka waxaad moodaa in ummada reer Awdal waqtigan xaadirka ee la joogo doorashadan maanta la joogo marka la agdhigo doorashadii 2010kii waxaad moodaa in siyaasiyiintii culimaawdiinkii salaadiintii dhallinyaradii waxgaradkii dhammaantood magaalo Boorama la yidhaahdo ay isugu soo xoomeen oo ay noqotay meeshaasi meesha keliya xaramkii ee lagu tartamayo ee qofka reer Awdal ee halkaa kasoo bixi waayaa uu soo haysto qofan dadkiiba aanan gadabuusin ahayn uu soo haysto taas waxay keentay runtii in dayac fara badan loo geysto halkii aynu kasoo tafirinay taariikhdeena iyo sida aan hadda sheegay dhiiggeena iyo dheecaankeenuba yaalay magaaladii Saylac degmadii Saylac oo waxa weeye degmadii Saylac maanta ay ka codeeyeen dad laga soo daadgureeyay Shiniile iyo Jabuuti iyo degamo kale dad u dhalan inay kaarar ka qaataan degmadii Saylac oo ay halkaa ka codeeyaan siyaasiyiinteenina iyo dadkii magaranaysa loo baahnaa bulshada reer Awdal in ay hagaan oo ay tusaan oo ay magaranaysa ku jiheeyaan taariikhdooda iyo halka ay halka loo baahnaa in ay magaranaysay ay codkooga geeyaan runtii waxay isku soo biyeeshootay afar sanduuq oo goorma dhex yaala iyo hareeraheeda marka runtii anigu arintan aad iyo aad uga xumay maanta arinta weeyaan laakiin deegaan ma guuro wax weeyaan deegaanku waxa uu yahay unbu ahaanaya qarniyana uu ahaa waxaan doonaana mustaqbalka insha Allah ta'ala way yahay waan maasanta waan kugu soo noqon doonaa mudane kadaar arinta aad ka dhawaajisay tiri siyaasiyiintii gebi ahaanba waxay sugu yimaadeen magaalada Boorama qodobkaasi waan kusoo noqon doonaa wariye Ilyas Hadaawi soo dhawow sida wax u dhaceen Mustafa Faisal aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhageystayaasha sida qiimaha leh aad nagu soo dhaweysay madashan Aire TV aad baan kaga mahadcelinayaa marka labaad saaxiibkay kibaar oo aanu ka mid ahayn mujaahidiintii oo sudaababar meelo badan la isku aragnay isaga laftigiisa salaan gaar aan siinayaa shacab weyne halkan iga dhageysanaya dunida dacaleeda joogana waxaan leeyahay
salaanta islaamka ku salaamaya dulmanayaasheeda maaragtay gebila ilaa salal oo gobolka awdalna waxaan leenahay walaalayaal waan soo soconaa intaa markaan kaga basho horta anigu hal qarni soddonka qarni somalilandu ay socoto oo wax afkayga inaan kasoo mariyo somalilan hortooda oo mamnuuc inuma haysto wax maamul ah waxaanu haystaa maaragtay jabhadda nagu soo duushay lagana keenay jabuuti ilaa maalintaasna horta anigu ilaa maanta raalli kama ihi waayo qofka cadowgaaga ah meeshuu kugu dilaayo iyo qofka aad la joogto waad garanaysaa soomaalina waa istaqaanaa duulaan goboladeena gebeley iyo qowmiyadiina lagu soo qaaday baan u haystaa qofka cadowga markuu kuu yahayna waa inaad ogaato inaad hunguriga ka raacdo maaha intaa markaan kaga baxo dee waxaan aan ka hadlayno waxa weeyaan waa wax laga soo shaqeeyey waa waxaan ogeyn waa waxaan maaragtay markasta aan ka hadli jirnay waa boob iyo maaragtay dhac labadeena cadow maamulada haleeraha ay soo samaysteen inaanu calaacalo maaha laakiin anu waxaan aaminsanahay wax badan baanu soo samaynay cadeerna wax badan ba kolleyba iska jira aniga waxaan aaminsanahay dee hargeysaba ADR-k waa lanaga soo diraliyay musabiixi dee boorama hargeysa kama fiicno oo waxaan aaminsanahay anigu boorama inaan dhulka dhigo taa horta 190 waa iga go-an tahay aniga hargeysa laga soo cayrsaday musabixi baa iga soo cayrsaday hargeysa ADR-k anigoo yar hooyaday suuqa hargeysa waaheen bay ku iibinaysay khudaarta madaafiic buu la soo dhacay musabixi geed deble baan kusoo qaxnay aniga walaalahay waa la kufsaday sl baa kufsatay marka waxa weeyaan niman reer boorama ah oo tolkaya oo maaragtay hargeysa ku qadeeya oon taariikhda ogeyn iyo cadowgooda ogeyn baa waxaan noo keenay laakiin anigu waxaan aaminsanahay in aan iska dhicino nimankaas boramana hargeysaba ADR-kii baa dhulka la dhigay boorama kama fiicno gadaasheeda la dhisay waxaan aaminsanahay si aynu u xorowno qolyahan jabuutina iska dhicino xor noqon mayno ilaa aynu boorama dhulka dhigno waxa inoo dhex fadhiya aynu huurgufno markaas aynu dhulkeena hanti iyo maaragtay wax walba gashan karnaa laakiin inta boorama laynoo dhex fadhiyo anigu ma aaminsani in maaragtay dadkeenna iyo dhulkeenna xor yahay dhulkana waa la boobay cod baana lagu boobay oo been ah markaa shacabweynaha la ka dhegeysanaya dulmayaasha ee tolkaya waxaan leeyahay dee idinka halkaana dhiga anagu waanu qaylinaa ilaa maalintii dhaqaale kasta waanu gelinay idinkaa maaragtay halkaana dhigay calaacalka maantana inaynu wadna mooyaan maxaynu sabaynaa keliya inaynu kaga baxnoyahay waan kugu soo noqon doonaa mudan elias eeg waxaan u imanayaa kidaar mudan kidaar labadiina waxaa tiraahdeen yani meesha inay wax jiraan anagu ma aaminsanin dee somalilan muddo jirta 30 sano jirtaa dad badanoo reer awdala gobolka gabiley salal ayaa ka tirsan doorashooyinkii dhallinyaraa ka qayb galay cid kastaa ka qayb gashay dadkaasi maynan habooneyn inaad marka hore u gardhigataan oo aad halkii ay mustaqbalkiini iyo kii caruurtiini iyo kii gobolkiini ay mariyaan ama ay mariyaan inaad kala hadashaan inta aad mataqaanaa aad leedihiin dhulkeeni waa la boobay iyo cid kala qaadatay soo dhawow mudan kidaar anigu horta runtii dee maan odhan waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayaa doorashada say u dhacday baan ka hadlayaa soo dhawow waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan doorashaa la qabtay doorasho haddii la qabto noocay doonto ha ahaato waxaa wanaagsan in aad dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka cuqaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradku ay runtii waxa weeyaan sidii ay doorasho kolba wixii xaa meesha yaalla xaqooga ay uga heli lahaayeen ay runtii ay saaraan xoogga anigu arrintan ka hadlayaa taa weeye arrintan saylac usoo qaatayna waxa weeyaan saylac 2010-kii majoritiga dadka ka soo baxay reer awdal bay ahaayeen dadkii meel ma aadin laakiin waxay ku tusinaysaa un in waxa weeyaan anan nimankii siyaasiyiinta ahaa ee xisbiyada ka tartamayay iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee cuqaasha ahaa ee dadka hogaaminayay anay halka hawl badan ayna gelinin si ay magaranaysaa degmadaas dadkii deganaa xaqa u lahaa inay halkaa ka codeeyaan oo ay magaranaysaa xildhibaanadii iyaga matali lah halkaa ka soo saaraan in ayna dadkaasi ayna gelinin magaranaysaa hawshii loo baahnaa anu taan ka hadlayay taa weyn wayahay kidaar waxaa tiri dad baa laga keenay jabuuti iyo shiniile
een Djibouti iyo Shinile de gobolada waqooyi kama tirsano midna waa Ethiopia midna waa Djibouti een maxaa u sababaa in dad halka laga keeno oo halkaan la keeno soo dhawo marka la een runtii de waxa weeyaan een Somaliland iyo Ethiopia iyo Djibouti dadku waxa weey way soo taltalaabaan een ma aha doorashadii ugu horeysay ee waxa weey dadku ay xuduud kale ka soo talaabaan ma aha way een way ummadu wax weeyaan een labada dhinacba way degan yihiin een waxa jira dad farabadan oo degan een een Djibouti een Burma oo Djibouti ka codaya jira waayo dhalashadii bay haystaan iyo kaarashii bay haystaan een marka ay u baahdaan xagga way ka codayn karaan laakiin waxa way een anuu taan ka hadlay waxa weey ee wax kasta si kastaba arintu ha aha talafka iska go haddii campaign la galayo campaign haddii la galayo waxa loo baahan yahay in laga hawl galo wax weey si cad in laga hawl galo ayaa loo baahan yahay way ka soo dadka ku soo wacaya ku wareerinayaan ka soo ee wax weyn dadkaas ku wareerinayaan soo wacaya way okay en kidaar inta uu ku soo noqonayo en waad maqlaysaa kidaar waad maqlayaa ha okay way yahay ku soo wax weeyaan kulli anigu taan ka hadlayo wax weeyaan en mar hadii la galayo hawl caynkaasa oo wax weeyaan dadka ay doonaan iska soo abaabulaan say doonaan iska soo abaabulaan waxa loo baahan yahay en dadka mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta en ama dulka degan inay iyaguna de sida dadka kale isu soo abaabulaan oo wax weyn xaqoogi magaraansaas ay uga helaan deegaanadoodii oo wax weyn dadkii aanan la jahwareerinin oo gabigoodaba boorma la isku keenin way yahay waxa dhacday in dadkii dhamaantood deegaan kasta laga keenay boorma la isku keenin taasi ay sababtay in dad kale ay maanta meelo een kaga codbataan magaaladii runtii inoogu dhisan san hadalka iyo horeba uu inoogu taariikhda badnay een dad marka loo eego asliyan meesha aynu ka soo jeedno iyo boqortooyinkeeni iyo wax alle wax taariikh inta taariikhda de inoo qoran oo dhan halkii xudunteedu ahayd in aynu maanta magaraysa een priority-ga laga dhigi waayo oo priority-ga laga dhigo magaalada Burma een way yahay marka la kidaar arintan aad iyo aad uga xumaa ka hadlaya taa weeyaan way yahay edoo maadsan een su'aal kalaan ka weydiinay isla halka intaan Elias u gudbin een dadku waxa tiray awdan iyagoo joogo kaararka Djibouti waa haystaan Djibouti way ka soo codayaan een dad badan oo reer awdal ah oo reer Djibouti ah jira oo la filayay in iyaguna ay yimaadaan Saylac oo ay ka codayaan een dadkaasi waxa la leeyahay xadka ayaa laga xiray halka dadkii dhigooda ahaana xadka loo furay meel kale laga soo wareejiyay arintaasi meenan habooneen xilibanadii tartamayay siyaasiyiintii gobolkan degmada matalayay inay ka hadlaan inay commissionka iyo kala hadlaan dadkii ay sugeeyeen inay u codeeyaan een waa ka xumahay waa uu ka go'ay een Elias isla su'aashaasi ku soo dhawow een horta fiisalo arigu een fikirkiisa ma aaminsani een nin calaacalay oo maaragtay qofka bilaadanka ninka ragga markaad rabtay inaad iska reebto waxaa taala tusaa annaga in lanagu soo duulay oo laba maamul noo heshiyeen baan aaminsanahay inaan iska dhicinana waan aaminsanahay marka anu horta uma haysto maamul laakiin laba beelood oo nagu soo duulay oo dadka kaarar u siiyey oo dhulkaygii iyo dadkaygii oo niman maaragtay ay dulmeen baa horta u haystaa soomaalina maanta halkii taagantahay waa la ogyahay nin walba deegaankiisii iyo wuxuu dib ugu noqday afartan sano waan soo calaacalaynaa xaalad mastuur baynu wadnaa soomaalina xaalad mastuur ma taqaano maxaad haystaaba taqaanaa anugu waxaan aaminsanahay faysalo walaal dee haddaynu saasun maalin walba mid uun maaragtay isharabjiidno saasun baynu ku jirnaa laakiin haddaynu ana war maxaan raganimadeenna iyo dadnimadeenna inoo maqan qofka bilaadankii waa ka bixi karaa ceelkan iyo maaragtay iyo boobkan iyo waxaan meesha ka dhacaya marka walaal faysalo dadku nin walba fikir buu aaminsan yahay aniga waxaan aaminsanahay inaan iska dhicinno nimankaas
إن شاء الله نواي من دونها إن قفك وحا ويا مركز عدو وحا قاعد لها هاي بات كل قرقرتوني كرتها وحا لكن وحا إني والسي سقاشاً يسدح ديبا الله ري إلا ما أنت الشعب كينا والسكوية العلنية إلا ما أنت دول كينا واديق عركايا مركز وحا ويا نوحن دورشدن أو الشيقة يا مارتنينك الكبار إن بلا آدنك إلهي وحو ولقد كرمنا بني آدم وإلهي يلي إلهي بلا آدنك وحو كرامي عقلق إي مسكح دا إنو كشقيسية إلهي وكرامي إن دول كينا لنا عايو أو مارتلوا ما ملوه شيئين وإن دوقنا هاي مركا مسكح دا في عن وحينا تسيسا فالهورتا إنو إن وحينا لنا هاي قعان تقول لنا وهي وحينا لولا ما مركز لقلنيا بين بان لقلنيا in umadi jahwareer baa la gelinaya siyaasiin baa yaal jahwareer gelinaysa gacantoodina wuxuu yimaad Hargeysa laga soo abaabulay operationka Hargeysa markii laga soo abaabulay boor wax operation oo ka dhacay ma jiro waa meel xidhan oo Hargeysa laga soo maamulayo waa meel xidhan oo Djibouti laga soo maamulayo bari dhawayto waxaanu rabnay inaannu nin maareeyay gabadh naga caayay oo naga aflagaaday in Hargeysa ka soo dhax qaadano meeshan boona meesha sheegayba waxa weeyaan meel la soo maraayo ma jirto wixii baa nimanka SNM ka haysta waa dad koonto ugu jira meesha dadka marka aniga kabaar wuxuu ka hadlaayo iyo waxaan uu sheegayo bariga dhawayso subaawar goor aan ku jirnay ilaahay baa quraanka amal laa wam laa yuqulu nabi maxamed oo nool bay asxaab iyo ku soo degeen munaafiqiinta intii waxay ilaahdeen ee nabi maxamed uu kaamid baan nahay ka bacdi nabi maxamed aydan ku soo degtay aniga marka gadi bursiyahan markaan qiimeeyo kibaar suudlaawar baan war taageerin wax badan oo soo marnay maanta iyo shalay iyo markii suudlaawar aan taageerayay mustafa iskimid mayhi faysalow wadankan ilaa weeyo ran konton kun lacag gaarisa 5000 dollar baan ka qaadanayay nin iska dhicin hal laakiin kibaar maanta waxaan ka dhigay arinta kibaar waxaan ka dhigay maanta waxa weeyaan inuu Soomaaliland dabada ku hayo oo wali uu ka quusin halow waxay raali aan soo dhawow aan okay wax yar isug waan ku siinayaa adigoo mahadsan aan mad maqlaysa halow aan soo dhawow aan Ilyas kama goyn adoo raali aan kugu soo noqon doonaa soo dhawow walaal magacaaga iyo halkaas joogta fadlan magacaygu waxaan ahaa Cabdinuur Mareykanka jooga nin reeg bilayaanahay oo ah baabar raadin codkaaga sare u qaad wax yar codkaaga sare u qaad waxaan ahay nin Cabdinuur Barada baabar raadin barahay Mareykanka jooga nin reeg bilayaanahay oo baabar raadin waaye soo dhawow maxaa talay arin ugu soo biirineysa waxaan ku soo kordhinayaa weeyaan labada mudane barnaamij ka qayb galay aad iyo aad baan salaamayaa si fiican way u hadlayaan waxa weeyaan hadda talo waxa ay taala inagayna taala in aan ka dagaalano waayo dadkeenni waxa la isku keenay beesha baas ee la yiraahdo qorame sayla iyo lugahay iyo dhulkii taariikhda inoo lahaana ama xeebta inoo lahaana in la qaata la raba Soomaaliduna waxay tiraahdaan inaan shartaadu ka reebi sharci kaama reebo meeshaas maamul maaha waa maamul beeleed marka wax weyn xadka ay jir meesha tagreen inagu burti galeyna markay dad dhintaan ayay guush ku dhigis waa inaynu inagu haddaynu nahay gada bursi dad aynu barnan dhafteenna inay fadhiman karaan kuwa ka dambeeya si ay nolol fiican ugu noolaadaan maanta wixii laga bilaabana dagaal beesha maanta musuqmaasuqa lagu siiyey 10 sano ka hor waa tii dagaalantay inay isku dhadeen inay dagaalanto maanta inaga maxaa ina fariisiyey aamusnaantu raalli bay ka tahay marka ma rabno inaan raalli ka noqono waa inaan dagaalno sida iyagu dagaalno waa inaan ula dagaalano inagura inagu waxba xeerinay waa yahay adigoo maadsan adigu waxaa tahay bahabsa maroon waxaa ka soo dejaa gobolka maroodi jeex gaar ahaan degmada gabiley degmada gabiley xaaladeedu waa sida imika soo dhawow baabar aadan maxamed cabse ee boqortooyadii waa tahay waan kula socdaa bal gobolkii maroodi jeex degmadii waxaad inooga warantaa gabiley waa sax gabiley waxaa ka soo baxayay 3 dhibban oo 2 baabar aadan tahay midna uu yahay baabar bukar haddii aan dib u noqdo doorashadii 2012 codkaaga wuu naga yar gaaban yahay fadlan bal sare u raqaad haddii aan dib u noqdo doorashadii ka dhacday meesha 2012 waxaa beelaha baha samaroob iska soo sharaxay 2012 nin oo markaa guul kama keenin maanta dadkii dib bay wax xisaabtameen waxaa markaa lasoo saaray 3 nin oo mid yahay baarlamaanka uu bedeli doono ninka hadda ku fadhiya Cali Gabiley labada kalena ay yihiin golaha deegaanka kana kala sharaxan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Ucid labaduba guul fiican ayay haystaan laakiin meesha waxa ka dhacday dhibaato kale ayaa ka dhacday
beesha isma hadisay ee meesha isasiisay ayaa waagii hore iyagoo ku xumeynaya beesha gadakursi ama bahasamaroon ayay reero yaryar oo kale oo halka Ethiopia dhanka ka dega ay soo saareen ay la yeesheen iskaashi kabacdi reerihii baa soo baxay saddex hadda maanta saddex baa kasoo baxay Madigaar iyo Agishe iyo Gurgure iyo laba gadakursi ayaa soo baxay shan sideed baa hadhay marka way diidan yihiin sida wasiirka isgaarsiinta ee garanaysa meesha la yiraahdo maamulka maamul beeleedka Somaliland oo Jibril Abukara waba u qaadan lahay jubadiisigu ka waayay meesha marka siasaa loo cagajiidaya laakiin labada nin Bahabar Aadan iyo Bahabar Abukar waa la hubaa inay soo baxayaan haddii aan musuqmaasuq la samaynin intaasaan warkaaga hayaanu aad baad umaadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qiimaha leh aad la wadaagtay barnaamijka soo dhowo mar kalaan kulanna waad mahadsan tahay wayahay waxaan u imanayaa kidaar oon su-aasheedii aanan weli dhammayn kidaar su-aashii barnaamijka uu kaa go'ay waan ka xumahay daawadayaashan waan ka raaligelinayaa waxay ku salaysnayd haddii arrimaha noocaas jiraan waddankana siyaasiyiin baa joogta yacni waxaa magaalada boora ma joogay madaxweyne ku-xigeenkii waxaa joogay golihii wasiirada oo dhan baa joogay maynan habbooneen iyaga qudhooday in ay ilaaliyaan nidaamka qaabka doorashada iyo deegaamada ay kasoo wada jeedaan inay ahayd in ay dadkaasi ugu talagalaan si ay yacni loo helo codkii muwaadiniinta dhabta ah ee meesha deganaa soo dhowo mar kale horta waxa weeyaan dadka wasiirada iyo iyo dadka ku jira maamulka runtii iyagu arrimaha doorashada shaqo kuma laha laakiin waxa weeyaan maadaama ay xisbiyo ay matalayaan oo waxa weeyaan dadkuna ay xisbiyada kasoo baxayaan waxa weeye dadka way wacyi gelin karaan way dhiiri gelin karaan in dadku degaamadoodii iyo degaamada muhiimka in aanay ka imanin oo aanay boorama isugu imanin waayo waxa weye arrinta imika aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan anigu aaminsanahay dadku inay ka yimaadeen degaamadii muhiimka ahaa ee laga codayn lahaa in ay ka yimaadeen iyadoo waxa weeyaan dadkan siyaasiyiinta eeisa sharaxay ay u badan yihiin dhammaantood waxa weeyaan maadaama degmada boorama degmo eeya ay tahay xildhibaano fara badan ay magaaladaas ay ka sharaxnaayeen iyo golaha magaraysaa xildhibaanadan dowladda dhexe marka dad badan waxaa loo soo jiitay oo kaarar dad badan oo degaamadaa degan waxay iska diiwaangeliyeen degaamadan magaraysaa boorama ilaa baki ilaa eriyadaas iska ilaa dila ayay iska diiwaangeliyeen marka waxaan waxaan ku canaananayaa dadka siyaasiyiinta waxa weeyaan doorkii ay ku lahaayeen siyaasiyiinta keliya maaha cuqaasha dhallinyarada haweenka doorkii ay ku lahaayeen xeebaheenaa ballaadhan ya ayay runtii ka gaabiyeen anu taan carab ku adkaynaya taa wey waayahay waan baasanta Ilyas baa mar kale uu yeerayaa Ilyas hadalkaagii hore waxaa ku jiray inaad Hargeysa deganayd oo Hargeysa lagaa soo eriyaday taasi waa taariikh dheer oo runtii noloshaada iyo waayahaaga ku gadaaman maalinta wixii ka dambeeyey wax tabaabusho ah adiga iyo intii kula midka ahayd gobolkaasi Maroodi Jeex deganayd degmada Gabeele gaar ahaan beelahaas Bahasa Maroone dhulka aadka xoogga aad degan wax tabaabusho ah ama qorshe ah ood samayseen miyay jirtaa horta Faisal wax Maroodi Jeex dheer ama jirteen Maroodi Jeex xaafad Hargeysa ka mid ahayd oo aan isku wadagaranaa gobolkaas SNM aad baan isku naqaanaa dad la marsiin karayna ma weli waa nool nahay waxa weeyaan Hargeysa ka mid ahayd Gabeelna waxa ka mid ah Hargeysa Maroodi Jeex waxa weeyaan waa dhulboog haddeer yimid iyo damac ayaa madaxa arkay tolka yar heer awdal waxaasoo dhan baan ognahay laakiin aan waxaan aaminsanahay ninkii ADR-ka Hargeysa ka soo qiyay weydii madaafiic ee la soo dhacay kibaar isagoo ADR-ka malaa dhulka ma joogin nimankana waxaa laga yaabaa inuu waxba ka garanaynin inaynu de maaragtay qofka bini-aadanka ah iyo qoomiyaddu waxay u baahan tahay inay horta sabab iyo dheerkiibuu Hargeysa naga soo saaray dhulka la dhigay Hargeysa haddana nimankii inaga mid ahaa oo siyaasiyiinteeni odayaasheeni waxay gartay inay la heshiiyaan Soomaalina waa wada arkaysaa Faisalow aniga markaa waxaan aaminsanahay dadka waxaa dayacay iyo dhulka iyo ummadaba waxaa dayacay gaar ahaan gobolka awda dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda haddeerna waxa dhulka maaragtay noo dhigay oo wixiini moranka gelinaya waxa weeyaan dadka gobolka awdal jooga boqolkiiba sagaashan siyaasiyiinteeda iyaan aaminsanahay laakiin dhallinyarta maanta gobolka awdal joogta ay dhegeysanaysaa walaalayaal soomaali halkay u kala tagtay waynu arkaynaa
in musaalaha iyo hebel iyo in hebel meel dhulku ma siinaayo maanta waa arkaysan dad oo ma aragtay aan aqoon lahayn dhaqaale haysanin Ismaaciil Umar Geela keenay SNM keentay ayaa raba inay adiga oo xadaaradda umada Soomaaliyeed ku duruso damir xumada noocaas oo kala ah waxaan rabaa inaan ma aragtay aan ka dhidhino ee qofka bilaabanka fikir waa aan isnaan kara Ralle Oilas Sodo Abdunur Markala Ralle Oilas Sodo dadweynaha gada kursi meel kasto ay caalamka joogan in ay dug u yeeshaan waxa weeyaan qeyrahum iyo waxay u kala baxaan laba waxa weeyaan bayna marka wax la raadsanayo waxa lagu raadsadaa jifo hoose marka la isdifaacayo waa in magac gada kursi difaac lagu galo waxaad moodaa deerkeena inaanay magac guud waxba ku raadsanin magac gada kursi maaray difaac ku raadsan jifo hoosena aray waxba ku raadsan hadaa tusaale kaas iyo wasiirka caafimaadka waa nin baabaraadan waxa ka kooban tahay shan reer oo qol dhaqo aadan maxaas kuwii kale ayaa Soomaali la dulman oo ay ka mid yihiin Raagsaale iyo Cawl iyo Reer Xuseen iyo Yabareeba iska daa maxaad casihii kale makaahilka sidoo kale hal wasiir bay leeyihiin marka iyagu waxay wax ku qaataan jumlad halka aan TV-ga maalin ka dhageysanayay oday ka hadlayay meel caash cadaahayd oo lahaa annagoo reer Cigaal ayaa ku dulman buu yiri Soomaali la waxba kuma hayn raacigal markaad eegto waa laf yar oo ciisa oo mumaasan kuriyo lafaha ugu sii yar ka mid a saasay waa leeya dadkeenina magac gada gursiba wax ku raads ay saddex dhadhaarba wax ku kama badna beesha makaahil ma garatay beesha habar awalna kama badna maxaad cas laakiin siyaasiyiinteen iyo dadkeena hurda inaadeera taasaan rabaa tolka inaan u sheeg waa ka baxay aad baad umaadsan tahay kolley waa ku dhegaysanayaan qaybihii dhexe ee barnaamijka inaan ku sii siqaynaa runtii iminkana mudane kadaar baan u yeerayaa kadaar iminka wixii dhacay way dhaceen dhulkuna sidiisa wada ma guuro siyaasaddu way isbedeshaa laakiin dhulku waa dhulkii dadkuna waa dadkii mustaqbalka deegaanadaasi xeebta saylax ilaa iyo lug hayo ilaa iyo deegaanada la daldalay raalli hada halo waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ha walaalo waad soo dhawo magacaagii halkaad joogta fadlan maxaad talaya arrin nagu soo biirinaysaa walaal magacayga waxa la yidhaahdaa rashiid baa la yidhaahdaa waxaan u dhashay magaalada saylac anigaa ku dhashay aabbahayba ku dhashay ilaa u naxariisto awoogeyga kasoo jeedo waxaan ahay imifee saylac soo dhawo mudane rashiid soo dhawo anigu makaan arrimahan doorashooyinka iyo xaaladaha labaan u kala dhigayaa iyo tolkay markaa sidaa u eegay aad baan ini dhegeysanay TV-gina horta waan ku xuranahay waxaanay kasoo dilbooday dhammaan ummadday dhegeysanayso meel kastay joogaan salaanta muslimkaan ku salaamayo waanu kaa qaadnay soo dhawo marka okay waad mahadsantidiin laba arrimood arrinteeda markaan laba u kala u dhigo mid waxaan ka hadlayaa saylaxka ee meesha aan ku dhashay ee kasoo joogo runtii meesha aan ku dhashay inkastoo dadka gada guursigu waxaana ku noolahay qurbaha ku noolahay inkastoo gada buursiga meel kasti uu joogo xageed ka timid marka la yidhaahdo magaalada boora muba horta ilaada qofkan yar aniga horeysay maba arkaba dad sheeganayo tobika inaa ka baxa maahane tuulooyinka sida Quljeed Baki Alxayd Hareerad Keri degmaladas tuulooyinka dad ka nimidnay oo waan ka nimidnay ilaa dila horta ma waa cab dadku dhammaan waxay ugu badan yihiin magaalada boorak balse markaa intaa ka baxo anigu waxaa kasoo jeedaa marnaba inagu cesho magaaladaasi inaan kasoo jeedo doorashooyinka maanta ka dhacay doorashooyinka maanta ka dhacay saylac saylac waxaan leeyahay dad kowma qabbaan ka mid ah waqtiguna dhulka la laabi maayo weligeedba barnaamijyadina haysta dhaba dhacaan in badan bay taariikhdaas saylac in badan bay aasnayd dadka u maqanno waa inaga aniga iyo inta kale nala midka iyo inta kale namla midka waxaana jeclahay doorashooyinka ka dhacay maanta layidhi runtii aniga iima cuntamin waxayna iigu cuntamin doorashooyinkaasi aragtideeda markaan arkay xoogaa istaba maris ah musuqmaasuqah waxyaala badan baan telefon lifeana igu
marka waxaan leeyahay samaroonka dhammaantood inayna iskala qaadin deegaanada ka kuwa kasoo jeedo walaa guuraleyda walaa Ethiopia waxay ka mid tahay haddii meel kala mida lagaga qaato inay idinka qof kasta oo samaroona ay dhaawacayso hadda koor nin baa taariikh ku galay magaalada Saylac oo madaxweynaha ahaan jiray jumhuuriyadda Soomaaliland daahir rayaalkaan oo inan yar oo tadobiyo toban jira noogu caleema saaray dalka Faransiiskana degay hadafkiisa iyo taariikhda uu ku degi lahaa halkaas finankeedana ku qabtay sidii uu degi lahaa nooguna soo dhaweeyay taariikhda nooga dhigay wiil ciise oo lagu caleema saaray oo taariikh berri hore ka maalin noo noqon karo aadna waan ugu xumahay diwaanada la bedeli karaa waxaas wax maamdu dhinoogu fadhiya macluumaad markaa ka baxo magaalada Shiilac waxaan leeyahay doorashooyinkii way ka baxeen waa laga baxay Soomaaliland program yarkii wadatay isku xulxad la yidhaahdo innaga ayaa isku dilay magaciina ayaa dilay maadaama aan ciise ka dhiganay iska daasaylicee balasaafigeenta madaarada goorama laga dhigay cidan ciisa kada bulshigu isaga halkaa isku dhaawacay intaadan iyaga taa u gudbin eeda imika waxaad ku soo leexisay dadkii deegaanka marka dadka kale eedma reeraha kale eed carabi ku dhufatay intaan la eedeen adigaaba imika barqaatigana isku furayo meelan habooneen idinku inaad dib isugu noqotaan oo qaladkiini saxdaan oo dhulkiini iyo deegaanadiini aad idinka gacanta ku qabsataan kadib wixii doorasho iyo arin la gelaya marka idinka laydin kala tashado taa meelan habooneen walaal way haboon tahay dadku runtii waaniga kuuri dhulma guura dadmu guura dhulku waxa weeyaan cid kasta oo maanta isku soo sharaxda dadkeegiibana shiidanka eegnana wadanka iyo magaalada Saylac shiidanka eegnana ogaa khilaafaadka midhex yaalana insha allahu naga dhex dhamaanaya hadii aan nahay madaxa jirkusoo naga dhex dhamaanaya insha allahu inta yada dambe isfahmayso wixii 45 ka sarreeyo ama 50 ah ama 50 ah waa qorqoreen wadadiiba haystani dhibna la garanay intaasaana dhibta keenayso wixii ka sokeeyo insha allahu isku xidhnaan dhulkuna naga guuri maayo gacanna waan ku dhigaynaa samaroona mid ahaan doonaa hay waxaan yaray dadka tutaada yaray Soomaalinayna waxba ka socon maaya waa agaag waa yahay aad baad u maasan tahay inta amerikaan ka yar gudbo walaal xagga goormaanu yar kocon yar ka raalli ahaad socon waxaan toorama lahay horta samaroon isugu yimiday magaalada Toorast dhammaan ayuu isugu yimid doorashooyinku markay dhacayaanna dadka waxaan jeclahay dhallinyarada inaanan lagu maskax jabinin waxaan ilaga qaatay degmooyinka sida Bati waxaan ilaga qaatay sida maad aragtay Saylac sida maad aragtay gobolka Gebiley waxyaalahaasi inay dhallinyarada mid jabinaya dhallinyarada waxaan samaroon qabto anuu jeedinayaa inaan yidhiraan iyaga dhexdooda khilaafaad ka tagaan samaroonka tirtankiisa dhexdiisa tartan laga gelinayo inayna jirin ummadaha wajahan waynan warankeenna ku jeedinaa xagga hargeysa ku jeedinaa xaggan ciise aynan ku jeedinaa xagga ahaburankeenna ku jeedinaa hargeysa ishiina xagga hargeysa ku jeedino intaasaanu jeedinayaa inaguna waynan kala jeedsana kiishiigana waan salaamayaa qofka fikirkiisana u daaya aadna waad u taatihinaysaan aadna waan idin salaamay aad baad umaasantahay mar kale waa hagaag waayo waan kaa qaadnay gabagabadii barnaamijkeena aan ku saqaynaa kidaar muwaadinka kasoo hadlay waxaan malaynayaa waa Norway meesha ka salaamo ama waa Sweden aragtida uu ka hadlay sheedeenu ka eegeynana wiil cidi doonto hase soo sharaxdo hadalkaa ka war soo dhawow ma u fiicanya horta waxa weeyaan waa sidii aan ka hadlay weeyaan oo mudane kadaar raalli ahow geesi lama gaagixiyo halo asalaamu calaykum soo dhawo walaal magacaagi halkaas joogto fadlan iyo waxa aad ku soo biirinaysa barnaamijka walaal marka hore waa islaamayaa dootan aad uga mahadsantihiin baxnimada leh sida loo doodayo waxaa ku suganay magaalada Hargeysa anigu mayhi nin kasoo jeeda gobolka Awdal laakiin waxaan kasoo jeedaa kolay Jaarban nay oo waxaan kasoo jeedaa magaalada Gebley waaya soo dhawo walaal adoo maadsan tala iyo arin maxaad nagu soo biirinaysaa walaal waan la socday dooda oo ilaa intay bilaabantay laan waan la socday waa waxa weeye waa mahadsantiin horta marka hore
horta anagu adaannay nimanka jaarkiina waxaanu aaminsanay dad isdhalaynaanay oo aynu dad uliya diirkeedana ma fahanti waa gartay adigoo raalli ah adigoo raalli ah markaad leeda waanu isdhalnay de soomaali wees wada dhashay dhal iyo dhasheed baa lowda yahay marka magacaaga iyo ciddaas cid iyo reerka aad sheegayso waa la isdhalay bariba ama galbeedba waa dhinaca weeyaan fadlan adoo soo dhawow kaftanna iga ahaatee waa mahadsantay anigu waxaan ahay nin jibraab bukraan inaad soo dhawow soo dhawow walaal soo dhawow haye ku soco markaa marka waxa weeye mid ka mid a nimankan doodda ku wada jira ayaa aad buu sida ila tahay anig fikir ahaan waxa weeye markuu ka hadlay waxaad moodaaba dad inaannay dad shisheeyo aad u fog anagu taa ma aaminsanin ama ka shaksi ahaan waxaa ma aaminsanin waxaan aaminsanay haddii aan reer gebi leeyahay oo aynu gebile wada degno dad jaara isdhalay marka waxa weeye yow dadka samaroon ama dadka gobolka awda dega waxaa ka xun siyaasiyiintooda ayaa ka xumaatay waxa weeye qofna dee codkiisa iyo wixiisa ayaa laysku soo saaraya meel kasta oo aad aragtaayo madigaa nimanka la idhaahdo nimanka gurguro la dhaho nimanka aadka u tirada yarle ee gobolka dega waxa weeye way soo saaraano xildhibaanay soo saartaan waxayna kusoo saartaan cod bay kusoo saartaan ma fahanta anugu waxaan u arkaa un koley gobolka awdal dadkii ayaa waxaa dhacday magaalada boorama ayay isugu tegeen taas dhammaantood halkaas isugu yimaadeen iyagabaa isla hadhay iminka marka la eego ani way dhaleen samaroon gaar ahaan waxay dhaleen reer nuur ma fahanta waxa weeye iminka markaad eegto niman jurions la yidhaahdo waxaa laleeyay sida saadaasha ama xanto ay tahay way isla hadheeno wax yar baa soo baxay marka taas waxay ku cadaynaysaa micnaha in boorama un la isugu yimido boorama lagu tartamayo oo laga yimi xeebihii oo laga yimi dhulkii kale ma fahanta gebiley bay noqotay gebiley waxaa ka sharaxan adloo musharaxba saddex baa ka sharaxan mid golaha baarlamaanka iyo laba deegaanka oo bahora bukoriyo bahor aadana waxaa dhacday markii howlahan ololiya waxaan la sameynayay koley idinku waad ka waraysaane baha samaroon ama samaroon bari dadkaa gebile aan wada degno waxay sameeyeen waxaa laysyidhi nimanka dhegweyne la yidhaahdo sanadka hala siiyo baarlamaanka bahora bakora iyadu a soo saarto mid kula deegaan bahor aadana marka hore maadaama lahayd iyaguna sanadka soo saara ku kula deegaana oo kaa wakiiladaha laysugu tago taas waxay ku cadaynaysaa micnaha iswaafaq la-aanta iyo waxyaabaha sababta waa inuu samaroon dhulka galo ma fahanta okay waan ku fahmay aad baad u mahadsan tahay marka maxaad kusoo gunaanadaysaa walaal adoo mahadsan walaal waxaan kusoo gunaanadayaa anigoo ku hadlaya kaley anigoo ku hadlaya afka dadkaas aad jaarka tihiin eeaad wax ka tabanaysaan waxaan leeyahay anagu waxaan qabnaa nan walaalaa dad isdhalay waxaan aaminsanay midda kale aaminsanay waxa weya inaan cod lagu kala badin karo cod lagu soo bixi karo codna lagu dhici karo marka waxaan leeyahay samaroon hamidoobo codkiisa iyo sida usoo bixi lahaa iyo qabanqaabada iyo siyaasiyiintooduna ay si fiican u shaqeeyaan iminka ninkaa wasiirka gaashaan dhigo kaliya hataa ka beriyey ninkiseelix loodhan jiray wasiirka caafimaadka loodhan jiray ninkii gaashaan dhigo kaliya hataa ayaa ka beriyey oo ka siyaasadeeday ma fahanta waayahay waayahay aad baad umahadsan tahay waqtiga lagu yar hawadeed waan ku salaamaynaa waana ku mahadsan tahay taladaada iyo fakerkaaga walaalo waad mahadsan ilyas soo dhawow waan dhawa faysal laba kilometer doonayna aan ka jawaabo adoo raali ah kimbaro haye soo dhawow horta mid baan uga jawaabaya horta soomaalida waa isyaqaanaa waa is wada dhashay nin walba ninkuu ka xigay oodiisa waa isyaqaanaa somalilan waxaa noo keena waa noognahay waa tolkay weeyaan faysalow xoolaha waxaa jira laba gofone gofono weyn iyo shilin baa jirta mogta reer awdalorta waxaa helay gofonihii yaraa iyo shilinti yaraa waanu ognahay dhibtu meeshay ka socoto laba maamul oo gofonaha oo ka midna waa heleen dadkii waa jahwareeyeen yarkaari waxaan ugu jawaabay horta soomaalida waa is wada dhashay barnaamijkana waxaa soo abaabulay jabuuti dhibkan iyo hagardaamadan iyo maamulka somalilan iyo waxan dhibaatada labaad dadkii oon aqoon u lahayn dadka reer hargeysa ayaa jaf iska yidhi
kabacdina waa jahwareereen. Jahwareerkiiba shacabka reer awdal ku jiraan, ninkii fahmayay dadkan Hargeysa u dhashay oo jahwareerin lahaana waa Anoo Miran. Anoo Miranna gurigeeda nagu xidhay. Hortaasaan uga jawaabayaa dadku way iswada dhaleen Soomaalina waxa way ardi leelaa maanta gadibuursi horta. Waxaan uga jawaabayaa gadibuursi horta gobolkan awdal ma wala degano, laakiin isaaqoo dhan gobolkan wuxuu degan yahay waqooyiga Burco ilaa Hargeysa. Waanan ogaho gaashaamo intay tahay waan ognahay iyo daroor qamadigaan geyn jirnay 1993 iyo waanu garanaynaa. Marka gadibuursi horta gobolkan awdal ma wala degano 90% waa beelo unbaa degan. Gadibuursi dhan wuxuu degan yahay hare uu degan yahay ilaa Tirdhabo. Taasa horta yarkeer ugu caqli celinayaa, laakiin isaa Hargeysa wala degan yahay gebigiisuba. Daroorna inta degan waa lagu yahay, gaashaamo oo inta la degan waa lagu yahay. Waan iswada naqaanaa horta taa intaasan kaaga jawaabay. Marka aan hadalkay kasii faa'iideysanaya Faysalow oo maaragtay barnaamijka ku sii dheeraanay, anigu waxaan taaganahay markastaba ninka taqaano gacantada kaa celisa si yaro dhib yar baynu isku galnay beesha isaaqa Hargeysa. Waxaanu rabnaa si oohin ah oo baroor ah oo dhimasho ah inaynu u kala baxno. Iyo qofka bini'aadankaana waxaad ku kala bixi kartaa markuu indhalaa yahay inaad indhihiisa tusto dadka yaqaana inaad ka horgeyso walaalahay gobolka awdal jooga. Markasta waxaan uga hadlaynaa walaalayaal, qofka bini'aadanka markaad barato dhulkaagaa la ilaashadaa. Walaalayaal, dhulkeenna maanta waxa halkaa dhigay waxa weeyaan waa idinka weeyaan. Maantana tala far inooguma jirto, laba maamul baa isku celinaya. Labadaa maamul waxa weeyaan adawaagiooda arkaysaad u gacan gashay ilaa maantana 3 sano meel uga soo baxda ma jirto. Dhibka innaga isu geysanay inaynu maaragtay magaaladeena Boorama Hargeysu Muuse Biixi 3 galabnimo hay-ad madaafiic naga soo saaray suuqa waaheen Boorama kama fiicno Hargeysa. Dhulka inaan Boorama dhigno baan aaminsanahay anugu. Waan ka baxay. Waad mahadsantahay Kidaar, maxaad kusoo gunaanadaysaa tala iyo arrin aad u jiraysa bulshada ama baaqba? Kulley arigu arrintan halkan ama baaqan bulshada u diraya waxa weeye arrin kasta oo la galayo noocay doonto ha ahaato waxa fiican bulshadu marka hore inay istaraatiijiyad wadara ay ka leedahay ayaa wanaagsan. Waayo iminka doorashada la qabtay waxa aad iyo aad iyo aad u muuqata in arrin wadara aysan haba yaraatee jirin habaqtan iyo nin walowba ma garanaysaa nin walba meel ka carrayo nin walba meel ma garanaysaa sanduuq yar iyo calan yar oo xisbi ula carrayo oo marka waxa weeyaan ummad dantii guud ee ummadaas waayo waxa weeyaan haddii meel doorasho lagu qabanayo dee waxaa jira xuquuq guud oo ummadda dhulka degani ay leedahay oo waxa weeyaan dhammaan buqcadda uu ku fadhiyo degaamadoodu xuquuq ay ku leeyihiin baa jiro in la ilaaliyo mudan. Dadkii ilaalin lahaana ay yihiin kolba inta markaa ummadda hormuudka u ah, ha noqoto dhinaca dhaqanka, ha noqoto dhinaca siyaasiyiinta, ha noqoto dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka waxgaradka intellectualska leenaa. Marka intaasi haddii ay yeelan waayaan istaraatiijiyad ay ummaddan xaqoodii ay magaranaysaa ay ku badbaadinayaan haddii ay yeelan waayaan, de mar walba waxa ku abidan noqonaysa oo mar walba dhacaysa in arrimo aanad ka fikirin ay mar walba hoostaada kasoo baxaan. Waayo dadku ha wada degaanaado waddan, laakiin nolosha waa loo tartamaya, gobolladu waa loo tartamaya, qabaailku nolosha waa u tartamayaan. Marka waxa weeyaan qabaailka kale waxaad moodaa runtii inay istaraatiijiyad ay leeyihiin, laakiin dadkeena ay weli arrintaas aanay gaarinba oo ay ka maqan tahay oo iyaga ay arrintoodu had iyo jeer ay ku salaysan tahay local oo aad moodaba dhadhaaro inay ku salaysan tahay oo dhadhaar walba dhadhaarka kale uu isleeyahay ka badi Boorama kaga kuraas bado, Bakii kaga kuraas bado, Dilakii ay xaggaas wax ka eegayaan, laakiin aanay eegaynba waxa weeyaan dantii guud tii wadareed ummadda reer awdal ay lahayd. Weliba anigu gaar ahaan waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad u danaynayaa ummaddu haddii aanad waxaad ahayd aanad ogeyn waxaad berri noqon doonto ma garan kartid. Waayo waxa weeyaan ummad kasta taariikh bay leedahay, taariikhdeedaas ayaa meel bay ku duugan tahay. Ilmuhu marka uu dhasho xundhurta laga gooya meel baa lagu duugaa, waa ta la yidhaahdo gurigaa xundhurtayda ku duugan. Ummaddeenna ummaddanan ka hadlayna maanta xundhurtoodu magaaladaas ilac bay ku duugan tahay.
marka wax weey magaalada Silac in la dayaco runtii wax weeyaan waxay noqonaysaa waxay aniga iila mid tahay in gobolkii awdal iyo gebiley iyo meel walba la dayacay ayay iila mid tahay waayo waa magaalada inoogu fac weyn weeyaan magaalooyinka kale oo dhan oon jirin ayay jirtay oo aynu joognay oo aynu halkaa deganay waxaynu ahayn dadkii ma garanaysaaye gumaystuhu markuu yimiday magaalada uu ogolaan waayey ee badda gudaheeda kaga saxeexay saanta ayaynu nahay marka in maanta inagu wax weeyaan aynu magaalada inta aynu ka nimaadna aynu buuramaynu ka codaynaynaa nidhaahdo runtii waxaan leeyahay arrintaas waa arrin wax laga baran karo waa arrin u baahan in ayna dib dambe u dhicin waa arrin u baahan waxa weeyaan jiilasha soo socda in laga wacyigeliyo oo waxa weeye ay xundurtoodii iyo magaranaysa halkii ay ku aasnayd ay ku noqdaan ay halkaas magaranaysa xaqoodii ka raadiyaan wayahay inta ayaan ku soo celinaynaa mahadsantahay faysal sida sharafta laadiga qaatay walaalka kibaar hadalkiisa si fiican bay dhegeystayaashu u dhegeysanayaan kolley anaga way fahmayaan baan mulanayaa shacabweynaha ku jira oo ummadda gadeebursi meel kastoo dunida tacaleeda ka joogto waxaan leeyahay waan kaga faa'idaysanayaa nin aana shantaadu kaa celin gacantaadu kama celiso soomaali waa iswala haysataa jufo hoose isku wala haysataa istaaqa argeysa hargeysaa la isku haystaa garaajiska intaa la eg waxa weeyaan waa dadka ugu yar ee maanta hargeysa maaragtay lagu muquulinayo jufooyinkii sacad mustaa muquulinaya haddana waxaa la ceshanayaa maaragtay istaaqnimada hoostaasa laga wada ooyaa beelahan maxdacasa iyo weliba makaahil oo maaragtay aan leeyahay rayaala wuxuu qalday waa la saxi karaa saylici inuu saxay ahayd oo maaragtay nin walaalkii uu daboolo wixii uu rayaala qalday inuu saylici saxay ahayd maanta dhib kasta oo gadigursi leeyahana inuu saxay ahayd saylicina wuxuu kasii booday haddana wabar oo haddana halka kasii booday waxaasoo dhan waxa ka wanaagsan bilaadanka qaladku waa ka dhici karaa tolku laakiin dhulka aniga maanta haddii caawa la idhaahdo maxay hadaanay meesha aad leedahay baa la qaatay horta gadabuursi baa la yaqaanaa ee reer hebel oo saylac degan oo madaxasaac iyo soomaali ma taqaano afar jabuuti ka timiday oo ismaaciil cumar geelo wataa qaateena cidima taqaano laakiin gadabuursi baa dhulkiisii la qaadanayaabay soomaali unbay ku leedahay marka walaalayaal maadaama aynu isa saarannahay keenna etoobiya degan iyo keenna gebile degan waa la inagu soo weeraray ismaaciil cumar geelo kow ha ahaado waxaan leeyahay wixii dhib ah innaga ina saaran waxaa ka wanaagsan horta dhulkeenna inaad cashito walaalkaa waxaas ku haystaanna inaad meel dhigto laakiin inaan dhulkeenna dayacno oon dad gooniya u kala tafaraaruqno gufanaha idin sheegay hargeysu idiga imanayaa ilaa ADA-dkii riwaayadaha hargeysa markaanu tegayno baa waxaan ku tegi jirnay warafyo saasun bay dadka u kala kaxaynayeen tii unbaad afka ka gasheen marka wax inaad fahantaan baa fiican dad wada dhashay inuu nahay dad yaroo ka yimiday xadiid iyo jabuuti ismaaciil cumar geelo oo maanta etoobiya inuu kala kaxeeyo rabo iska daagada buursiye maanta wuxuu rabaa inuu etoobiya kala kaxeeyo oo kilala u sameeyo ciise marka waxa weye inaad meesha ka fikirtaan baa fiican walaalayaal in aan saylicda inuu wixii tolku au xumeeyey inuu saxo kuwa hoos boodayina inay xishoodaan dantooda ka midoobaan iyo dhulkooda ka qaldaran la yidhaahdo la qabto oo ummadda gadibuursi la tuso inay la aamusaan walaalow u yaraado iga raaliya saylici inuu la aamuso dhibtuu rayaala keenay waa inuu ummadda u sheego wuxuu saxayna inuu sheego wuxuu qaldaraana inuu saxo qof walbana inuu sheego iyo ahayd saajin markay noqoto saajin booramuu degan yaho buuraha boorama laakiin maanta anigu degmadaa gebiley iyo degmadaa araabi dee u dayn maayo maxadcasana u dayn maayo makaahil u dayn maayo aniga horta i qusaysaa oo gadibuursi anaa jebinaya haddaan faraha uga qaado ceeb bay igu noqonaysa marka ceeb bay kun tahay cid kasta oo ka hawl qaadatay in dhulkeena dad gooniya oo inkasta oo muqlayna maquuniyey oo ismaaciil cumar geelayna maquuniyey oo waxaan laga soo shaqeeyey oo brojecti ahaa oo dhaqaale la isku bixiyey oo waxaan fahmayno laakiin in tolnimada la xajisto oo la isku hayo oo qaladka la saxaa fiican oo durwaagan idi hoos cararaya waan arkaynaaye gadibuursiga kale saxda tustaan hadalka waan ka baxayno waan mahadsantahay aad baad mahadsantihiin mudane kidaar iyo mudane ilyas iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee barnaamijka qaabna onlineka ugu jiray kuwii soo hadlay gebigiin waxaanu idin leenahay guuleys